gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Soomaaliland xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax ayaa waxa uu ka hadlay xeerka hawlgabka shaqaalaha dawladda oo muddooyinkii ugu dambeeyay gacanta ku hayeen waxana uu sheegay in ay jiraan dad badan oo hawlgab noqday isla markaasina ay makaan u shaqeyn karin qaranka waxa uu sidoo kalena sheegay in ay jiraan dadkii Soomaaliland aqoonta u haya ama uga aqoonta badnaa u sheegay in ay suuqa joogaan loona baahiyay in maskaxdooda la maalo xildhibaanka oo ka hadlayay kulan ay ku qabteen magaalada Boorame ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxuu yidhi dawladu weyn halkan aan u nimid waxa weeye xeerkan waa xeerkii pensionka ama xeerkii hawlgabka inta badanna xeerku wuxuu soo maraa istaabyo kala duwan marka hore wuxuu ka yimaadaa xukuumadda mararka qaarna golaha curiya laakiin xeerkan wuxuu ka yimi xukuumadda wuxuuna loo soo gudbiyey shirgudoonka golaha wakiilada shirgudoonka xeer kasta oo loo soo gudbiyo waxa uu isaguna u gudbiyaa guddida ay khusayso markaa gudiduna markaa laba wax oo awood bay u leedahay inay xeerka waxna ka bedesho waxna ka kordhiso inta aan golweynaha xeerka la horkeenin ee aan xeerka doodiisa la gelin waxaa khasab u xeer wasaaradu tilmaamayaa in dadka laga qayb geliyo public opinionka loo soo bandhigo oo maadaama xildhibaanadu ay yihiin dadkii idinkeeda ka wakiilahaa waa waajib markaa in idinka laydiin soo bandhigo runaantiina soddonkaasan aynu jirnay ma jirin wax xeer benshana oo qarankani lahaa waan ku ambalaynayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha iyo tiimkoodaba inay iyada fikradda iyo curintaa la yimaadeen waana wax taariikhda u geli doona annagana wax taariikhdana u geli doona inaan noqono guddidii u horreysay xeerka ansixisa inta badanna waxaa idiin sharxi doona la taliyaha dariiqaalka guud ee golaha wakiilada ujeedooyinka ugu waaweyn ee xeerkani muhiimku yahay waxa weeye inta badan qofkeenu marka uu gaboobo uu shaqaalo dowladeedna yahay mararka qaar waxaa dhacda in wax la yidhaaha buulka in la dhigo oo qofkiina shaqadiina aanu qaban karin laakiin wasaaraddiina uu iska joogo culaysna uu ku hayo isagina aan meeshii laga qaadi karaynin markaa waxaa muhiim noqotay in benshan la siiyo oo isagana loona siiyo wuxuu biil ahaan iyo wuxuu dadkiisa uu dee kula noolaada ama dadkiisu ay ama masaarif looga dhigaana ay noqoto in la siiyo maadaama uu muddo badan qaranka usoo shaqaynayay waana muhiim ahay in suuqa lagu sii daayo markaa gobolkan waxaan u xulanay inuu ka duwan yahay gobolada kale oo aqoon lagu tuumayo markaa waxaad awood u leedihiin maanta oo aanu jaans idiin siinnaa inaa xeerkan waxna ku kordhin kartaan waa inta badan anu waxaan aaminsanahay waxaan siyaasadda la yidhaahdo inta badan nimba ninku maanta soomaaliland ka caqli badnaa ama ka aqoon badnaa suuqu joogaa oo bila camal ku yahay inta badanna waxaa muhiima haddii aan dadka caqligoodu aan la maalin ama aan talo wax laga siin inaanay wax badan oo aanay noo kordhayaanay jirin marka dhammaantiin feel free qof walba oo aragtidaada waad jiban kartaa maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 maxmil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega ii dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo haddaba maxmil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla